بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، ولا عاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، اللهم صل وسلم وبارك عليه. وبعد، waxaan isku dayayaa kelimaadkeenu maanta wax ku odhan doona inay ku saabsanaadaan mawduucaasi ah humuumta ama warwarka iyo waxyaabaha qofka muslimka maskaxdiisa mashquuliya. Waxay maxaa looga baahan yahay qofka muslimkii inuu ku warwarto? Hamiga laga rabo qofka muslimkii inuu xambaara waa maxay? Himmadiisu se intay leegtay ama hankiisu intuu leegi wuxuu hiigsanayaa inuu maxay xaqiijiyo? Al-asl waxaynu garaynaa insaanku inuu sidiisa maskax ahaan maskaxda bini aadamku ma marato, ma faaruuday, mar kasta waa mashquul, mar kasta waxbaa ka buuxa. Laakiin waxaa kala gedisan waxaa ka buuxa un mar kasta insaanku wuu warwarsan yahay, laakiin waxaa kala gedisan wuxuu ku warwarayo, mar kasta insaanku wuu fakaraya, laakiin waxa kala gedisan waxa uu ku fakarayo. Sidaa awgeed buu nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayh xadiidku imaamu abi daawuud uu warinayay bukhaarina filaadab ilmufrad uu ku soo saaray, sheekh ilalbani raxmat ullaahi calayhina uu saxiixadiisa ku tasxiixinayo, waa kii nebigu ku tilmaamaya axabu lasmaa'i ila allah, magacyada xagga alle subxaana wa tacaala loogu jecelyay inuu yahay cabdullah iyo cabduraxmaan. Wuxuu kaloo nebigu yidhi waa sidaquh, kuwa ugu run sheega badan leh. Qof bini aadam haddii magac loo bixinayo magaca ku dhabta ah ee ficilkiisa iyo maskaxda muuqan karaa inuu yahay maxay? Xaarif iyo hammaan buu nebigu ku tilmaamay. Xaarif mid shaqaynaya oo faacila oo wax samaynaya, iyo mid hami badan ayuu nebigu ku sheegay salawaatullaahi wasalaamu calayh. Insaanku marka waa mahmuum fi aktari axwaali, malaa waxaa la odhan karaa maskaxdiisu hadday nasato armay intuu hurdo nasataa, hadday riyo ka badbaadayana. Haddii kale waxaynu odhanaynaa inta ugu badan le maskaxdiisu waa mahmuum, wuxuunbaa mashquuliya. Walidaalik baa waxaa laga sheegaaba nin soomaaliyeed ayaa waxa la yidhi markuu socon ayuu isla hadli jiray waddooyinka, keligii markuu marayo ayuu hadli jiray. Kadib baa waxaa lagu yidhi aw jaamacow, maxaad iskula hadashaaba la yidhi markaad keligaa waddooyinka marayso. Wuxuu ku jawaabay dadba waa isla wada hadlaya, anigu waan ismaqashayaa un buu yidhi. Waxaan idin dheer, yacni nin waddan marayaan maskaxdiisa wax ka guuxayni ma jira buu leeyahy. Qof walba wuxuunbaa madaxiisa ku jiraa. Ee anigu waxa aan idin dheer ahay buu leeyahy waan ismaqashayaa un, intii maskaxda ka guuxaysay ayuumaan afkana raaciyaa buu leeyahy oo kaga hadla. Idan alinsaanu bitabci, halkaa haddaad marayso maskaxdaadu way guuxaysaa. Wuxuunbaad mahmuum ku tahay, wuxuunbay ka shaqaynaysaa? Maray faaditay amay faaruqtay amay madhan tahay? Waxay u badan tahay inaanu jirin. Laakiin waxaa kala gedisan insaanka iyo hamigu xambaarsan yahay. Intuu leeg yahay hamigaad xambaarsan tahay, muxuuse ku saabsan yahay hamigaad xambaarsan tahay? Taas baa wax badan isweydiin u baahan. Hamigaad xambaarsan tahay waxaa dhici karta inuu arday yahay oo imtixaan la warwarayo, waxaa dhici karta inaad doob tahay oo guur la warwareysid, waxaa dhici karta inaad reer haysato afartii caruur iyo islaanta biilkoodii ka warwareysid, waxaa dhici karta inaad nabad la'dahayo baqa la warwareysid, waxaa dhici karta yacni waxyaaba badan baa nolosha ka suurtagala inuu noqdo. Waxaa had iyo goor aad ka fakartaa, waxaa had iyo goor ku warwargeliya. Waxaa se isweydiin tala insaanka maxaa looga baahan yahay inuu noqdo hamiga ugu weyn uu xambaari karo? Humuumta badh waa hami adduun, badhna waa hami aakhiro. Hamiga adduun ma tiro koobmo, waa tiro badan yahay. Humuumtaas qofka qadartiisa iyo qiimayntiisa waxaa in badan lagu xambaari karaa inay ku salaysantahay hamiga uu xambaarsan yahay intuu leegi. Walidaalik ayuu nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayh wuxuu ku tilmaamaya xadiidkii ibnu maaja iyo axmed ba fi bacdi riwaayaati uu warinayo, sheekh alalbanina uu taxsiininayo
من جعل الهموم هم واحدة. نبي عليه صلوات الله وسلامه عليه من جعل الهموم هم واحدة عندك يشى هم جيس أوردن متقرع عندك يشى هم المعاد هم جا معاد يا آخر قصاصا عندك يشى. النبي عليه صلوات الله وسلامه عليه كفاه الله هم الدنيا إلهي بك كف الله سبحانه وتعالى هم جا دونه هدي هم جا أقوي نسجه أما هم جا ورور قلنا يا هذو نقدك آخره ويا آخرة هاي وح نصب عينيه يا الله ويا آخرة هاي وح وأركيا ويا آخرة هاي وح وحقوقي مينيا ويا آخرة هاي ميزان كدبت وحصاريا يعني وح نمحو آخرك ويا وحلقيا بمركة شغلت كسينا كوقي ميسو شغلت نمحي قوي سامشاه وحلقيا بمركة تجارة وبحي سينا كوقي ميسو تجارة ثاني ما هي ربح صو صارتا لكن قفك مؤمن كدبت وح وحقوقي ميا ومحي ومحو شيء كان آخرك ويا قيمها لا أكتس كلا يوينتي شيء آخر قيمها أولي الرسمي أي قيمتي سكما ضمينتا. ولذلك بالنبي عليه صلوات الله وسلامه عليه من جعل الهموم هم واحدة هم المعاد كفاه الله هم الدنيا ومن تشعبت به الهموم في أحوال الدنيا لم يبال الله في أي أوديتها هلك. النبي عليه صلوات الله وسلامه عليه نينكا اي لاتي ربضتي لبالارتو هموم تنادون لاغي هيدا ترى ربضان لكل بامت كدعا الهي وما آبايلو ودوينكا هلاغي ودوينكا الهي دا يدون كتوكو هلاك سميو دان لغا مقالا يعني دان لغا مقالا حديث كون نبي قلت المامي صلوات الله وسلامه عليه همي قوهين لغا ربو قفك مسلم كينو حنبارا نوعو يهي أما سأنت أولاكي حيب النبي قلت المامي قفك مسلم كاي همي قال لك الربا أنت أولاك أنكر إيه قفك مسلم كاي تبطائه وحق وحق قيمين ينلشي سودة مين أيتي وحن لأني واحد شرى مركا وحق الله يقانو الهم الأكبر إنسان كان نلشي سودة هل شيء بحدي دبا ليرا وحق قدم بأيور دمي طابع بيوين مثلا علماء ما انت واخبار بداي علماء نفسك لو تلماما واحد ادان همي كواد با انسان كسيطريا هموم انت كلبي دهدان سغي فروع نقطه هل غيابا اني مثال امثله بسيطه هضان نسينا فهمي كرتا مثلا همي غو هدو يحي اخره كسوقا همي غو هدو اخره يحي قيمه انت نلش هذا وحاط ثمين الشورد من سجى فروع كان قنايا معنى هذا ما هم آخر هدف الدينات جرسنين معنى هذا ما هينا وخبرناين معنى هذا ما هينا عكسنين لكن وحويا قوة نورد من وحي أي يضي فروعي أو سيف فروع كان قنايا مثلا هم جاقو آخره جري أدقيسة هدو هم جاقو الدنيا واحد كحساب الله هاي بمقاييس الدنيا قولوا انتو بلاد لاقي هاي دارت دي سنتي لا تاي مس مشغولات باكويا لا حقيبا واحد كو قيمين اسا مركا ادون كو حساب تميس اما اخر مركا كو حساب تميسو وكا غديسن مسائلكا كو واحد كو حساب تميسا انتو مساجد جرا الا واحد تايقف شن صلاهات لا ربا انو مساجد يماضو ما دام شن صلاهات لا ربا ان الجمع لتكتو وهنا كو حساب تنتا مركا دغانك سمينيسو هلكا دغي لهيد كو مساجد انتو جرا شكن تو داد واحد كو حساب تميسا شهر في سواسيدي مدد آخره إلهي ودوبة مسوى دت فسادة وهكو حساب تمسى عرورة يدقان كاسي تربية دو سيي المهي قواتان لدح دقوم حصوة بحية نوعوة يكانية وهكو حساب تمسى يعني قرية دقي لهيد وحقوق قيمة سيية وهر رعية موازينة آخرية أتدتي إذا واحد لغاية بأينات كالدورات اللي بقروا من نير عجلية من نواصعي هو في عينات كفي عن دقي ويدو سببت أدقي ويدينين ويهيم حي موازينتي كلا آخرات وحقوقي مني سبا كم قوة ضرب إذا محل لنا إنسان هل همي مثل همي قاقو هدو آخرية هاي بوردون باطي لكن واحد سويديني سا قبرد آخرة كو كالما يسواتي قبرد واحد سويديني سانين آخرة كو قرقاري كرا وطريقة كو سعته كو قرقاري كرا واكي. ولذلك النبي صلوات الله وسلامه عليه فاثر بالذات الدين تربت يداك وكت المامي أما النبي ننك اللي قلت المامي محي عمن ترضون الدينة فخلقه أهلا هم الأكبر أياك إذا مركان الله
هم الأكبر هدوء أدون كان نقطة شبطي ما أنت أصاد شبطي وحد كجران كرتا حديث كي ترمذي يا إمام النسائي بسوس أري في عمل اليوم والليلة نبي صلوات الله وسلامه عليه وكتب الإمام يا حديث كي معروف كها ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا نبي صلوات الله وسلامه عليه حديث كسوحة وتلمام إنه كد عيسان يوم دعاء تيكم إذا وحديث كده رأي الله مقصي من خشيتنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك سوى بالأمن ولا تجعل الدنيا أكبر همنا إله أدونك هكذا يقول نبي محمد ليه صلوات الله وسلامه عليه هم جاية كوجوين هكذا أدونك يون نقنن أكبر همنا ويا أكبر همك أما هم جاية كوجوين وكان الله شاد السيطرة إن الله شاد أنت كلاورنا من مركز أي فرع كطاي ساد رادد النبي صلوات الله وسلامه عليه كد عيسانيا إنه هم جيس النقضة محي هم أدون إنه النقضة حديث كأنه صام الرأك لنا وكنت المامي إنك همومتي سآخر سوقية إن أدونك همومتي هذا الله وكاكافنا لكنك آخر همومتي هذا إلا به ee adduunka humumtiisa isugu geeyay inuu nooc kale isaguna soo baxay waxaana marka waxaanu baahanahay inaanu nafta dib u xisaabino waa maxay sheegayna warwar galiya sheyga marka suuqa maraysa ka warwartaa muxuu yahay marka guriga tagtay saaxan shahabeenkii waxa maskaxdaada ku bataa muxuu yahay riyooyinkaagu maxay u badan yihiin xataa riyadii saxaabadii nabiga waxaad ka dareemaysaa wixii u badnaan jiray maxalan waxaanu aragnay xadiiska nabiga salaatullaahi wa salaamu alayh subaxii marka soo kacaan salaada subax dabadeed ayuu oran jiray ma minkum ma yaa idin ka mid ah ru'ya arkay buu nabigu oran jiray saxaabada war yaa idin ka mid ah riya arkay haddaad akhrido riyooyinkay nabiga u sheegi jireen salawaatullaahi wasalaamu calayh waxaad dareemaysaa in inta ugu badan dacwo iyo diintan iyo jihaadkeeda iyo baabtan uu ku saabsanaayay kaanama riyadooda ay cayn ka ahay waxaad ka dareemi kartaa hamigoodu xataa aadaan inuu keenay yacni xadiidkii aadaanka sheegayay muxuu saxaabiga lahaa waxaan dareen nabigu salawaatu llahi wasalaamu calayh markuu yidhi dadka maxay nagu yeedhna waata yidhahdeen aan naaquus sheegna aan ka nagu yeedhna aan sida tan yeelo qolaba wuxuu tilmaamtay qola tidhahdaan bahlu afufniyo carogu afufniyo wax sheega wixii la wada sheegoo dhan nebigu wuu diiday salawaatu llahi wasalaamu calayh saxaabigii wuxuu tilmaamay inuu baxay isagoo mahmuuma oo ka warwarayay nebiga salawaatu llahi wasalaamu calayh qadiyadiisa si sidii xal loogu heli lahaa dabeetana waa kii subaxii dhamayntuu yimi yidhi xalayso mid yima yima ilaahay rasuulkiisiiyo oo aadaankan buu ii sheegay allahu akbar allahu akbar xataa waxaynu odhan karnaa aadaankaynu hadda hayna waa min humuumi lmuslimiin dadkii diintan u warwarayey ee warwarku ka hayay ayaa ilaahay subxaanahu wa tacaala futuuxaadka riyadooda ku siiyey ee ka mid noqotay inay noqdaan aadaan inay la yimaadaan waxay sheegaysaa taasi dadka kani waxa warwar gelin jiray waxay ahaayeen shayga maskaxdooda ka guuxayay waxa uu ahaa haddaynu in yar milicsanno ambiyada iyo humuumta ay sideen horta hamigu qofku meel sar u gaadhsiiya niyadda saalixa iyo hamigaa wanaagsan waxaa kaaga filan axaadiistii ghaswatu tabuk nebigu markuu kasoo noqday salawaatu llahi wasalaamu calayh axaadiistii saxiixa ahayd ee soo aroortay ee uu sheegayay nebigu ina bilmadiinati qawma wuxuu nabigu yihi ina bilmadiinati madiine waxaa jooga buu nabigu yihi aqwaaman maa qatactum muwaadiyan walaa sirtum sayra ila wahuwa macakum qaaluu wahum bilmadiina madiine waxaa joogay buu nabigu leeyahy salawaatu llahi wasalaamu calayhi duul aydan dooxo ka tallaabin oo aydan waadigoynin ilaa iyayna idinla socdeen mooyaane waxay dhaheen mayagoo madiine joogay wuxuu nabigu u sheegay salawaatu llahi wasalaamu calayh ha xabasahum alcudur riwaayadii kalena xabasahum almarad ayay sheegaysa wuxuu sheegayaa dadka kani bihimmatihim niyo fiicnidoodii iyo warwarkoodii suuratu tawba watii ka warramaysa intay nebiga u yimaadeen markuu yidhi waxaan idinku xambaaramahayeen iyagoo ooyaya ay ka tegayeen iyagoo mahmuumiina iyagoo ka warwarayay maxay jihaadka uga hadheen laakiin wuxuu nebigu u tilmaamay biqadri himmatihim ina ilaahay ku abaalmariyay subxaana wa tacaala humuumtoodii fiicnayd iyo warwarkoodii wanaagsanaa inay ilaahay ku abaalmariyey ou nabigu leeyahy meel maydan goynin ama kamaydan tallaabin ilaa iyo maciinna ahaayeen xabasahum alcudur waayo riwaayadda kalaa tilmaamaysa ilaa ashrakuukum fi lajri buu nabigu yidhi ajarka idinla wadaagaya idan insaanku waa biqadri himmati hadday himadaadu soo yaraato
oo dabeetna waxa ku warwargeliya inuu noqdo afar caruur iyo hooyadood halkaa dhigi lahayd iyo bariska cuni lahaayeen. Habeenkaagi iyo maalintaaduba ay ku baxdo un islaantii afartii caruur ahayd saad baris u siin lahayd. Habeenkaagi iyo maalmahaaguba ay ku dhammaadeen diinaar iyo dirham saad u ururin lahayd. adigoo og inuu nebigu leeyahay qacisa cabdu dirham wa diinaar qacisa cabdulkhatiifa, adigoo og inuu nebigu leeyahay salawaatullahi wasalaamu calayh, adigoo og hamigaagoo dhamme hadduu ku koobnaado iyadoo weliba aanay ahayn meel buuxsanta, maantao dhan baad saacado dheeraada shaqaynaysaa, lacag badan oo dheeraadaad soo shaqaynaysaa. Lacag dheeraada markaas timaado maxaa isbedela? Insaanka jeebkiisa iyo bixintiisa way wada socotaa, ma dherga dabeeta, maadaama jeebkaaga wixii soo gala iyo baahidaada ay wada socoto. Maalinta wax ku kordhaan gaadhee kordhaya, maalinta wax ku kordhaan islaantu sariirta way bedelaysaa, maalinta wax ku kordhaan guriga fadhigiisaa la bedelaya, daahiyadaa la bedelaya, cimrigaagu daah bedelidii buu ku dhammaanaya. saad u wado daaha iyo kijadaas iyo intaa un saad u kala bedelayso, cimrigaagu intaas ugu dhammaanaya, waayo waxaani way isbedelayaanu. daahiyadaad shalay ku qanacsaneed adiga reerku berri ku qaancimaysaan, kuraasidaa ku qanacsaneed ku qancimaysaan, gaadhigaad shalay ku qanacsaneed ku qancimaysid, dakhliga iyo expensifisku waa wax wada socda, basharkuna ma dhergo, baahiduna isma taagto, waa non stop. hami adduun haddaad ku dawaqdo markaasi waad ku jiri uun, saad ugu jirtana naftaa kaaga baxaysa. laakiin ambiyadu waxay sideen hami kaaka gedisan, waxay sideen hami ummadeed, umma ama bashar dhan sidii loo badbaadin lahaa hamiabay xambaarsanaayeen. waxay xambaarsanaayeen dadka muslimiinta ee ducafada iyo dhibaatadu haysata iyo masaakiinta iyo dadka liita sidii loo badbaadin lahaa, sidii loo quudin lahaa, sidii wax loo siin lahaa. yacni hami faamili iyo reer iyagoo aan reera ka madhnayn. nebi maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh sagaal guribu aabba iyo oday u ahaa oo isaga biil iyo nafaqaba ka sugayey, laakiin inuu sagaal guri biil iyo nafaqo ka sugaan may hilmaansiinin marnaba. inuu ummad u fakero, inuu ummad u warwaro, inuu ummad ka warwaro. walidaalika waxaad ka garan karaysaa ambiyada siduu qur-aanku uga warramayo, dacwaadkooda siday ugu warwarayeen, iyadoo nebiyullaahi nuux ku tilmaamayo uma inii dacawtuhum jihaara uma inii aclantu lahum waasarartu lahum israara, isagoo tilmaamaya qaala rabbi inii dacawtu qawmii leylan wanahaara, ilaahayow tolkay waxaan u yeedhayay maxay habeen iyo maalin, zamanku intuu ka kooban yahay waa habeenka iyo maalinta. wuxuu tilmaamayaa wakhtiga dhammaantii inuu ku bixiyey dacwo. waxa uu kaloo sheegayaa wasaa'ilka bini aadamku uu adeegsan karo oo dhanna inuu adeegsaday, kor ula hadal, hoos ugu dhig, lafaq, nooc walba. uma inii dacawtuhum jihaara uma inii aclantu lahum waasrartu lahum israara, waa wasaa'ili dacwa. waxa allaaliya wixii wasaa'il mumkin ahaan lahaa iyo ugu sheegi lahaa inuu ku bixiyey. waxaa qur-aanku sheegayaa 950 sannadood inuu u taagnaa un shaqadaas, 950 sannadood qof bini aadama oo hal shaqo u taagan inuu fuliyo oo aan marnaba ka daalin oo ka noogin, hami ah buu siday ummaddan siduu naar uga badbaadiyo. waxaa kaaga filan nabiyullaahi maxamed in ilaahay qur-aanku tilmaamayo lacallaka baaqicun nafsaka anlaa yakuunuu muuminiin fi suurati shucaraa فلعلك باقع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا في سورة الكهف ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون في سورة النحل قد نعلم إنه ليحزنك الذي يقولون فإنهم لا يكذبونك ولكن الظالمين بآيات الله يجحدون في سورة الأنعام ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون في سورة النمل فلا تذهب نفسك عليهم حسرات إن الله عليم بما يصنعون في سورة فاطر yacni waxaad dareemaysaa waxaasoo suuradoo qur-aanka ka mid ah oo mid kasta nebiga ilaahay subxaana wa tacaala tilmaamaya inaanu naftiisa halaagin, sida uu mahmuumka ugu ahaa ummaddan inuu naar ka badbaadiyo. bale ilaahay qur-aanka uu ku tilmaamayo laqad ja'akum rasuulun min anfusikum caziizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufun raxiim. ilaahay uu leeyahay nebi ay dhibayso dhibtiinni, idinka in dhib idin soo gaadho ayuu isagu la taahayaa, isagu wuxuu taahayaa marka maxay idinka dhib idin soo gaadho. waxaa ka garan kartaa ummaddan sidii uga warwaraya inuu islaaxiyo. xadiidkii saxiixu muslimka ku yaalay ee xadiidul qudsiga ahaa cabdillaahi ibni camar ibn alcaas xadiidkii sheegayey in nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayh inuu akhriyey ducadii nebi ibraahim iyo ducadii nebiyullaahi ciisa ee aayaadka qur-aanku soo arar faman tabicanii fainahu minii waman acsanii fainaka kafuurun raxiim
إن تعذبهم فإنهم عبادك وإن تغفر لهم فإنك أنت العزيز الحكيم لبدا النبي أتول ذكر ذي سيدنا هو نحر سنية مركو حصوص طيب النبي هو يا سلوات الله وسلامه عليه وهبين وحوه يا نبي محول أويا كوأويا اللهم أمتي بالأويا وحديثك تلمامي إن إلهي جبريل صادري سوى أقول النبي محمد كوأويا ولا يريس هو يدي جبريل ونبي محمد محاكا وهنا يده جبريل باوي من نبي الله محمد صلوات الله وسلامه عليه حديث صحيح مسلم كوكيال مركو جبريل يمي أو نبي ويدي محاكا وهنا يده أو شاقيب النقضي جبريل وهو الربي الله سبحانه وتعالى إلهي وحكو يريد اذهب إلى محمد فقل له إن الله يقول لك إنا سنرضيك في أمتك ولا نسوءك وحكوت الأهداب إلهي سبحانه وتعالى نبي محمد كن نقوه أمداد وكرى لقلنين كقو منح مين النبى إلهي لي ولسوف يعطيك ربك فترضى ما هي تلمام يسأين النبي صلوات الله وسلامه عليه هبين سقد حقه أويه يقول الله المين يا اللهم أمتي اللهم أمتي وحسد أهم أمتي نف كلية كما ورورية أمت دنبك ورورية أمت دنبو أركا يكي نار تقلين يهي متكفة كضي أمت دنبو أركا يكون تقصدو ودقمن لها نار وغي لعلن لها أيو فكرية تاسبو تخطيطيني هم يجيش انتو لك وحكا قران كرتا عائشة رضوان الله عليه أيا وحي لدي حديث بخاري سيدو شاقي يا مسلم با إلهي رسول كيسي يوم يترى هل أتى عليك يوم كان أشد من يوم يحد تلقى مالين كاقد بضل مالين تي وحد ميك صامر غزوة وحد لبتي كقود عضي مالين كاقد حوق بضل ميك صامر تبيك تري وحد النبي قولي صلوات الله وسلامه عليه تلقى وحن كلاك المي وحن كلاك المي مالمه يقول درانا وحكم دبولي مالمه مكاين تلقى ساري عند بيتنا طائف قبطي ninkii loo odhan jiray ibnu abdiyaleyl ibnu abdulkulaal iyo kooxdiisi aan u tagay ee dacwadii intaanu sheegay cidii waxba iga dhageysan weyday ee dabeetana haddana dhagaxa lagu soo saaray caruurta iyo sufahaa luqoob duulkii liitay lagu diray ee lasoo dhagxamiyey lasoo saaray xadiidkaasi waxaa ka mid a uu nabigu leeyay fantalaqtu wa ana mahmuumun cala wajhi buu yidhi waan dhaqaaqay buu nabigu yidhi salawaatullahi wasalaamu calayh anigoo wada hamiya ayuun baan iska socday buu leeyay xagguu nebigu ku socday muu garanayn meeluu ku socday sidaa awgeed buu nebigu leeyay falama astafiq ilaa wa ana biqarni tacaali maan miiraabin buu nebigu yidhi ilaa iyo markaan marayay mooyaane qarnu tacaali qarnu tacaaligu waa xaggee waa qarni lmanaasil waa halka laga soo xidho xajka miiqaatyada miiqaad ka mida weeyaan mowaqi meelaha xajka laga soo xidho wuxuu saxaabigaas wuxuu nebigu salawaatu llaahi wasalaamu calayh tilmaamaya siduu uga warwarsana muxuu ka warwarayaa inay reer makana naar dooranayaan reer daa'ifna naar dooranayaan isna uu naar uga digayo ayuu ka warwarsan yahay waan dhaqaaqay buu leeyay anigo aan waxba garanaynin manaan baraarugin buu leeyay ilaa iyo markaan marayay qarnu sacaali ayaan gartay buu leeyay meeshaan maraya markaasaan iskala gartay buu nabigu tilmaamaya salawaatu llahi wasalaamu calayh isagoo caynkaasi ah ayaa ilaahay laba malagu soo diray sida xadiidka saxiixaynku yaalla tilmaamayo جبريل يا ملك الجبال وحال يري جبريل با وحو شغين ملك الجبال لا صعده الى اين وصام روح النبي محمد كويدا صلوات الله وسلامه عليه وفلي ملك الجبال وحو يخشبين كلا بدا بوروده ما كهريرا كخيغا هدا تيرا هدا كو دبول وا كو دبولاي محمد مركن النبي يقول بصيص من الامل في قضيه الدعوه بو لقبا مو قوصا اسم ديبن سلان عندنا هي او سدا لو سو غلي ايو هدنا الرجاء قبا وشلي ولي وحباد بدالي كريسة ولي وحباد بدالي كريسة ولذلك بو حلي ولي وحن كر جقبا دبردو دين إلى هاي قصيو كوا لا عابد أوان الشركية لي يعني وح النبي والرجين يا ولي إن إلى هاي سبحانه وتعالى ودبردو ذا قصي بل أرجو أن يخرج الله من أصلابهم من يعبد الله وحده لا يشرك به شيئا هم يقول نبي وحن بارتنا كاسبوه waxaan leenahay waa qadiyo u baahan inuu hami ummadeed hami dacweed hami diineed uu qofka mu'minkii sido bale waxaad garan kartaa naftu markay kasii baxaysay dardaaranadii ugu dambaysay uu ummadda ku lahaa
xoolahaygii sidaa u qaybiya ama waxa ka yeela ama xoolaha sidaa u gala ma odhanin. asalaa asalaamu amaa malakat aymaanukum, ayamu nebigu ka dardaarmayaba ahay, war waraaq la kaalay aan idin qoro, waxaydan aniga dabaday lumin, inay lumaan buu kasii dardaarmayay oo u lahaa kaalay aan wax idin qore. waxaa muuqata baynu leenahay hamigu nebigu siday salawaatu llaahi wasalaamu calayh nooca u ahaa. waxaan leenahay waxaa la mid ah ambiyadii dhaaf, ambiyadii dabadda joogta, ambiyadii xabsiyada lagu riday. qur-aanku wuxuu inooga warramayaa nebi nebiyada ka mid oo xabsi la dhig riday, la xabsiyey. nebiga markii la xabsiyey, maxbuuska maxaa ugu badan ee caqligiisa ka soo noqnooda? soo yaa meesha kaasii daaya un maaha. laakiin nebiyullaahi yuusuf marnaba isagoo qadiyadda maxaabistu aaminsan tahay ee meesha si uga bixi lahaa isba fariintu soo diray ay ka mid ahayd, haddana waxaad dareemaysaa humumta u xambaarsanaa waxa kow ka ahaa oo ahaa inuu dacwo jeediyo. nimankii u yimi yidhi waa riyoone riyada noo sharax, muxuu ku yidhi yaa saaxibay sijin a arbaabun mutafariquuna khayr am illaahu alwaaxid alqahaar am illaah alwaaxid alqahaar. fursad wuxuu helay in su-aal la weydiiyo, su-aal ka jawaabi karaa. imisaa qof su-aalku weydiiyo aad dabeetadeen u sheego, qof dantiisa kuugu yimo su-aalku weydiiyo. yacni nabiyullaahi yuusuf wuxuu isku dayaya bimujarad inuu helay jahaanisa nimankan in war dhex mari karo, inuu isna dantiisa guto, oo ah inta aanu ka jawaabin wixii iyagu rabeen, inuu hamigu xambaarsanaa uu dhiibo horta. markaasuu wuxuu ku bilaabay inuu yidhaahdo war maa ilaaha xaqa in la caabudo abaa roon, mise rabbiyaal tiro badan iyo waxaan kale caabudaysaan iyomaa roon. dacwadiisii markuu dhiibtay kadib ayuu ama axadukumaa bilaabay inuu sharxo masaladii loogu yimi iyo labadii qadiyadood inuu u fasiro, markaasuu u bilaabo. waxaan leenahay hamigu siday baa ahaa inuu diintan dad gaadhsiiyo, inuu aakhiro mujtamac badbaadin karo, inuu dad wax u tari karayo. insaanku waxaan leenahay waa biqadri himmati, haddii insaanka hamigiisu uu soo gaabto oo marka horeba gomadaada wax ka durugsan aanad arki karaynin, waxaad bedeli kartaana intan gomadaadu unbay ku sugantay. hadduu qofku marka horeba hami weyn xambaarsan yahay, markaasuu isku dayguna imanaya. walidaalik ayaa waxaa aada u habboon inuu qofka mu'minkii in badan baadho naftiisa iyo waxa uu rabo inuu xambaara waxay tahay. waxaa aada u habboon inuu qofku in badan eego. insaanku waxa uu ku warwaro had iyo goor wuu gaadhaa, laakiin waxa kale gadisan waxa uu ku warwarayaa meel soka ah. wax cunun haddaad ku warwarto, dee cunna waad soo helaysa. shaqo uun soo hela haddaad ku warwarto, shaqo waad soo helaysa. walidaalik baa waxay sheegaan, sheekh maxamed alxasan baa wuxuu sheegaa qisay soo arooriya, ay dhahdaan waxay isu yimi bay dhahdeen cabdillaahi ibnu cumar ibnu alkhataab iyo muscab ibnu zubayr iyo curwata bnu zubayr iyo cabdilmalik ibnu lmarwaan ayaa kacbada isugu wada yimi baa la yidhi. dabeetana muscab baa wuxuu yidhi tamannow waar bal tamaniya, nin walowba maxaad jeceshay inaad hesho? muscab baa ku yidhi ibda anta bay dhahdeen ya muscab, adigu iska bilow bal adigu taabiciinta ahaa ee noolaha. wuxuu leeyahay markaa muscab, anigu waxaan ku warwarayaa waxa hamigaygu yahay buu yidhi, labadaa habloodna inaan isu keeno guursado, ciraaqna in waali layga dhiga buu yidhi, ciraaqna inaan barasaabka haysta gofernarka ciraaq ka taliyana inaan noqdo, saasaa isku dayayaa buu yidhi. bay waxaa la yidhi cabdilmelik oo adigana, cabdilmelik wuxuu yidhi baa la yidhi anigu waxaan ku haminayaa inaan muslimiinta oo dhan khaliifu noqdo. waxaa la yidhi ninkii kale curwata bnu zubayr ayaa la yidhi adiguna, curwana wuxuu yidhi aniguna waxaan ku haminayaa inaan faqiih noqdo, xadiidka nebiga laga xambaaro salawaatu llahi wasalaamu calayh. cabdillaaha doorkiisii yimi, cabdillaahi ibnu cumar bay yidhahdeen cabdillaahi adna, isagu rijaalkii saxaabadee nebigu soo saaray buu hayaana kuna min ahli ljanna buu isagu ku koobsaday. aniga warwarkaygu waxa weeyaan buu yidhi inaan ahlujannaa ka mid noqdo insha allahu cabdillaahina jannada waa u rajaynayna. saddexda nina kaleba intay sheegteen way noqdeen, saddexda nina kaleba muscab waa ciraaq waaligiisii macruufka ahaye la yaqaanay, sukayna iyo caayishabana uu guursaday labadaba, labada habloodbana waa guursaday, meeshana isaga maamulay.
عروة بن الزبير وأردقي وعلمي وبضا لا عائشة كصوحا باريها بريرتي عائشة رضوان الله عليها وفقيه كمدة فقه هذه مسلمين تقوى ويني عروة بن الزبير محدثين تواوين كمدة عبد الملك من المروان ووضا تقانين دينو سناء هام حي خليفة المسلمين وحنا إنسان كو حكوها ميكور وروو قاعدة لكن هدو هم يقول مرك هرابا ميل كوبانيا هي هل كان دائما يجيدي إلا مرك هرابا تواقب ستاي ميل قابان إنا كور ورتو وحي الشيغان صاحب صفوة الصفوة أي أوحي سؤال رئيسنا عمر بالين إذا صحابة لكي عمر وحي لي تمنوا بالين فاربال ورورة حدا نين ولو باب الهمي نين رقي كم إذا باوحي لي أتمنى لو أن هذا الدار مملوء ذهب أنفقه في سبيل الله عز وجل فعن كور وري لها بوري دار تصنع حول الذهب انت انه غطوه أن إلهي درتي وبحيه عمر باكو عليو حيري بالي لمر لبا تمنو ننك لأو بحيو حيري أتمنى لو أنها مملوءة لؤلؤا وزبرجدا وجوهرا انفقه في سبيل الله نوعيات كيدي بسيت ربا دي مركي رو الذهب قولو شاكت هاتنا إن نوعيات تلو معادين تقالك يا إني بوحده وأن إلهي درتي وبحيه بيو تمنو بوك الدين وهي عمر مركز دمبي وحي كويدا ما ندري ما نقول يا أمير المؤمنين وحن وداهنا قرن مينا وحي كويدا أنقو وحن كور وري لها لو أن هذه الدار مملوءة رجالة مثل أبو عبيدة بن الجراح أنا وحن كور وري لها بولي يا دار تنرق أبو عبيدة ميدان يقبو فيها رقبا وح بدل بعد الله سبحانه وتعالى مبادئ حنبارتني دين عمر روح لي أنا همي جوا حويانا نهلو الرجال ودك مم حي أبو عبيدة وحتى المام ينو عالم ككسوه ين لها هذا أبو عبيدة وكله عشته ولذلك روح لي أنا همي جوا حويان إن نهلو الرجال مثل أبو عبيدة إخوتي في العقيدة وحنا لنا إنسان هو بقدر همتي ولذلك أبو خاري وكسار ورنا يبين عمر لقور ينو يلعبه إني لو جهز جيشي وأنا في الصلاة إذا كيف واحد ياريتني حتى أنا قو صلاة كتيرة إنساك هو بقدر همتي وإنت وكور وريا إنت عائلاتك هدي همي قاق وصاك وفته أو نقضة همي أدون كلية وحبا ما سو سارس عدة لكن همي قوين سيدة وحبا يسو سارس أي فن من الفنون هذا ما أنت واحد إنه ينبضى نقرنا كتاب الله إلى هذا كتاب البخاري يا أخري سيرضي إمام البخاري إمام الذهبي في سير الأعلام وحوكو الرمية مثلا إمام البخاري محمد الوراق وكسو النقلين يا محمد الوراق وأقرانتيسي وبخاري الرقي والسعودين أي وحو ذلك شري محمد الوراق وحلاية أي وحان أركي شري كنت أراه يقوم في ليلة واحدة 15 مرة إلى 20 مرة في كل ذلك يأخذ القداح فيوري نارا حلي وحن أركي ترى هبين هبين ندي يسوى هبين كيشن إياه طبعا ترى إلا الله باتن ترى هبين كست توصى وفينوس توشيتا أو حقرة قياس قف هبين كيشن إياه طبعا قارك عيا فينوس جدايا يعني هم يقاسيو حرد على محي صحيح البخار ولا إنه إن كان هبين كست الله باتن ترى ما توصى ما شن إياه طبعا ترى توصى وهم يقاسيو حنبارتي يعني إنه حديث النبي جم نبي الله محمد صلوات الله وسلامه عليه حديث سيا صافيا ومد قارتين كره أو غبش كي يخشن ككري بكره أي كور وري ورور كيسين أو قار يعني وحو توصبا شان يطبان شير أما الله بعطان شير وتوصف وكمل دلي أو يصاب أحد فحل لنا إنسان هو بقدر همي هدي همي قاقوا أدون كسو قابنا أو آدو قابنا أما همي قابو نفطن يميشي لديك لحاون النغضة وحاك عبس قبائن إنو قال لمركا سكوي لهي لها وطائفة قد أهمتهم أنفسهم ثم أنزل عليكم من بعد الغم أمنة نعاسا يغشى طائفة منكم وطائفة قد أهمتهم أنفسهم يظنون بالله غير الحق ذن الجاهلية يقولون هل لنا من الأمر من شيء طائفة إلهي وحكسي فيقد أهمتهم أنفسهم وكوح
نفتودنا يورور قال لي شيبا إلى هيله ومن صفات المنافقين كمرك إلى المامي كوح وح ورور كهيابة ويا هاي نفطنو شذا يقول بحسن لهاي إن الله بده سيود قال هاي وح عبت سيود رادين لهاي نفطنو ناقو كابن فهلا نوح نو باهنا إن دتك مؤمنين تأي قرآن وقفك وبقدر همه يهم حوغنا نحنبارنا وهديه ممتين ندافك رويده انحاس يعفور يبيل كود هدي دافك رويده ورنسان همي وين سيدا وحبدا ببدلك ولو كان الطفل إنا يرنها هذه من رميسنت إنو إنا يري الدولة دم بدبادين كرا أما مجتمع دنو دم قدي كرا فحقيقة شرته وهي نبي محمد بكور رمي صلوات الله وسلامه عليه حديثك وضع أخردان صحيح رياضك إنه أنت بدن قد قنو صاحبك يا غلامك حديثك من حوشي صاحب إنه تشري نبغرة وصحر رولي الله وصحر روليه كقبوبي وده بتنمركو كقبوبي صحر روليه وتليي أو يري محي واقيريوني يعيد أفنق قوبرة سحرك واحد ده مالك لك أي مادما هو حقال لسكد دو والله برطه وفني عدوى اللي ببرا كرطه سي حديثك بكع لكن وفني ضدك أهلو النار كون برطان ما هو فني ضدك أهلو شاني برطان وفني أهلو النار كون علمي يضي برطان بو كمدي ساحرك كان وحشي أغي بغر كينو كغيريوري وانا حقيقة شرتب ما ملضو أن إلهي توسق حدنيني ما ملاصح الرول الله هني مجرو حتى قوة ما هل جابنا يدون كاستراتان أفكيا ملام على لغوش يا دوني ده سوى هرم مرتضى يحي حساب يعني هل كانوا وحبي وقف على يش هو وين دوني ده قري أنا وشوفين مجرو كعبنا كلها بل الدار الشك وما قالان الله يسح الرول يا شيء فاليا بل واحد قارن كره حزب مجرو حزب توين دوني ده لا يقان الله فاليا شيء سلي لكن وانا نظم لبرتية وحلا والشيطان ما كوفس عليه سن عكست أو غيب كأن وحكو أغين ألنا أنكو كالصانين غيبكو باقو قهية إنسانكو وحا أنو أغيني مدوغة مركز كشا ما بغطا حالوغة بغطا واحد هذا مجهول كشاي كحسيس مخيفوي قفكو وحا أنو قرانين وكا بغا وحا أنت قرانين وحا تجربة وبرتي لن ولاتي هدو كعب سن ميسي لكن وحا كستوكو عصب نلشا أديك أبغى بقى يوان ديفنين بتجيسة وحق استان ولا شاكو عصب غيبك ومخيف وهي ووحان وقفك سوء قلو وحقوق هذا أنا قرنين إلهي ما نحرى يعك لو حقوق كان كتامة شرته وحي السماء وحق الشيء جمو يعني إذا الإنسان كو يحس كدية بل أي طريق إن لما مرة طريق لنا لما هي دفع يحس دمو يعني طريق لو غيب وحلق الشيء جمو شرته وانا خبر ما وضيع حدوني هالنقضي ولا ناصر هذا ما ضيع حبان وآخرنا أما صعب قدرت كأنه آخرنا أما تربان ودقدقنا أما فران بلك كون مدن وحدونا يا هالشيء جاي عدنا هذا وحمان وقصوا آخرنا قوة مباشرة مركا دتك اللي تقدم قال يا مسلم بس كدر أنت اللي دتك والله ده ويوفق تا نبي محمد نبي كيري سلاة والله اسكما قبل كيف قاعد ساحر كان يوحو الشيء جانا يا أنا قوان قبوبي ده قلت إن أنا قوة هي إن يرى لقنا فاطنا كان صو أقام بدن ويل يرى قوم بدن بالله صغب ويل كير وحبر بالي حديث النبي صلى الله وسلامه عليه وحشيه ويل كان يري صاحر كان وطاقا قصر نقضة شيد كان دحبوك أهل إني ودا دو مالسك يا عبادستا والله يرى فرستان كينا كلمة دي سحقا هيد مستقشان ويل كي مرنا وكمولا سي فرستان مرنا ككالي حديث كواكا كوار كيسين ويل كان لقراعي وصحرالونا ودلو غيركونا ودلو وذا كي مركو شيء قوي لي مركادي وخير اللي جست حقنا ولا جد لا حقنا ولا جد لنا وكي لي مركاد حقك كم قمت أنا وحتر هذا قلنا بيا حسام سي حق قال لي مركاد شفت أنا وحتر هذا قلنا ذاك عليه أيها حسام سي ويل كسيدي بوسك قوي بحي بوسك دقي سني وحق كلام ما يشكر كيسا حقه هي باطل كا سس من هدي الله صابن دقو لكن مدام قف كلو ترقيلين فطرة السليم كينا حق راعده ويا المهنير باطل كنا خبير با ودغيه حقنا ولا بسنا ودغيه
laba nin oo nin waliba wixiisa yaqaan baa nin waliba wixiisa dhigay, hal qof oo qudhana waa loo wada dhigay. Qofkan unbaana kaana u tegayay kaana u tegayay, laakiin fitrada saliimka waxaad arkaysaa xaggu u janjeedhay ilmahan yari. maalintii dambe daabadii kusoo baxday dadkii waddada ka jartay neef, waxaan filayaa riwaayadda imaamu axmed waxay sheegaysaa inuu yahay libax, mise imaamu tirmidhi hortiisay ahayd. adigu riwaayadka qaarna waxay sheegaya daabatun fadiicatun cadiima, qaar baa ku tilmaamay inuu asad ahaa. cala kulli xaal, xayawaankaa muftariska ee weyn baa waddadii goostay, uu soo maray wiil dadkii iyo toban waddadii iyo go-aan oo bahal fadhiya, wuxuu yidhi maantaan tijaabinaya ba labadii ninkii xaqa sheegayay. wuxuu qaatay dhagixiisii, dabeetana wuu ku tuuraya, laakiin ilaahay buu baraya. wuxuu leeyay ilaah waqtaada haddii wadaadkaasi wuxuu sheegayay lagaga jacayl badan yahay, sixirole wuxuu sheegayay, u fiirso wuxuu horaysiinaya wadaad. waxaad arkaysaa inuu xagga wadaadka u janjeedho, xagga xaqa inuu janjeedho, waayo ma laha sixirole arrinkiisa tajribe ma lahe, wadaadkaa kiisa hubi buu leeyay inuu kiisu sax yahay. wuxuu yidhi ilaah haddii kaa wadaadka lagaga jecelaya agtaada arrinka sixiroolaha, maanta gacantayda bahalkaa ku jir, dabeetana waa ku tuuray, laysan kuu qabta wuu ku kiciyay, ilaahay waa ku dilay. dadkii wiilkii yaraa waxaa la yidhi mid yaroo karaamo badan baaba meesha ka soo baxay oo waa la dabagala. wiilkii yaraa sheekhii wuu sheegay, wuxuu yidhi caynkan baa dhacday, saasaan sameeyey, maanta waddadiiba intay xidhantay oo bahalkaasi goostay, sheekadiibu u waramay. wadaadkii wuxuu yidhi warniyow nin maanta laga bilaabo nin iga fadli badan baan ku malaynaya inaad tahay, laakiin dadka fiican waa la itixaamaa buu leeyay, waa la itixaamaayo. marka lagu itixaamanayo aniguna haysoo sheegi buu ku yidhi wiilkii yara. marka lagu itixaamo waa la isibtilaynayaa, bacda aliftilaaga ay soo tilmaamay. wiilkii sidii isagoo iskaga wada ayuu noqday qof mustajaabu dacwa ah, dadka ilaahay u barya oo agmaha mid aan indhaba ku dhalan, mid barastay ku dhacday, ilaahay intuu u baryo ay indhuhu u baxaan oo saasuu noqday. maalintii dambe boqorkii nin la joogay indha beelay oo xaashiyada ka mid ah, waxaa la yidhi wiil yar baa jiro dadka hadday u tagaan indhuhu ay biririx yidhaahdaan. waxaa soo qaaday ninkii hadiyaadkii tirada badnaa, wiilkiibu u keenay, wuxuu yidhi wiile waxaan doonaya inaad caafimaad siiso. wiilku wuxuu ku yidhi anigu dadka ma caafimaad siiyo, ilaahay baa caafimaad siiya. innaga malaagka in yar uun isku tuhmaadee dadka inuu ku harawsadaa buu ugu horaysiin lahaa inuu wuxuu baadho karayo baadho, laakiin wiilkani wuxuu leeyahay anuu cidna ma caafimaad siiyo, ilaahayba caafimaad siiya. waa midda kale wuxuu isku dayayaa jaaniskan inuu isna ka faa'idaysto, hantidaada hayse buu leeyahay. yacni qofka ahlu dacwa ah dadka jeebkooda waxa ku jira uma muuqdee, dadka quluubtooda u muuqataa. haddaad u fakerto un dadkan jeebkooda sidaad u baadhan lahayd, faanta taajir yacni farsamadaasood ku fiicantay, ila taajirku wuxuun buu fakeraya un dadka xoolaas uga urursan lahaa, xaggiisa ay u qaban lahaayeen. laakiin qofka ahlu dacwi wuxuu u fakeraa dadkan quluubtooda si u ururin lahaa, saa dadkan qalbigooda u heli kari lahay. marka wuxuu yidhi hantidaadan oo dhan iska hayso, adigaa ku agtaalo ee hal mida yeer, ilaahay rumee anna ilaahay baan kuu baryaa indhaa kuu bixinaye. towxiidka wuu u saxayaa in ilaahay wax bixiyo wuu u sheega. wuxuu kale u sheegayaa maxay, inuu ilaahay rumeeyo. wuxuu kale u sheegayaa isna inuu ilaahay baryo doono subxaana wa tacaala. tamar kale uu leeyay inaanay jirin ee waxa uu haystaa inay tahay un baryo qura, mujarad anna ilaahay baan baryayaa buu leeyay subxaana wa tacaala, isaga indhaa kuu bixi. ninkii ilaahay buu rumeeyey, wiilkii yaraanee allu u baryey, indhihii baa ilaahay u bixiyey, dabeetana waa kii boqorka ku noqday. boqorkii baa yidhi yaa indhaa kuu bixiyey rabbigay buu yidhi. awalaka rabbun gayri buu yidhi, oo ma midaan aniga ahayn oo kuu rabbiya jira dunida, dee mar kasta rag baa rabbiya ka sheegta. caalamku intii lasoo joogay mar kasta qolun baa ku qooqanayd, dabeetana wuxuu yidhi ma midaan aniga ahayn oo rabbiya baa jira, adiga iyo anigaba rabbaynu wada leenahay buu ku yidhi. waa kii ninkii la garaacay wuxuu sheegay wiilkii yaraa, wiilkiiba lasoo qabto waa la garaacay. wuxuu sheegay maxay wadaadkii, saddexdiiba waa la keenay. wadaadka buu yidhi isaga god u qoda oo madaxa mishaar ka mariya. wadaadkii god inta loo qodaa madaxa mishaar laga qoray, diinta ma ka noqonaysaa may, labaa loo kala riday. qof bini aadamo inta halka laga mishaareeyo laba dhinac laga dhigay, waa ka baxday wadaadki. ninkii boqorka ag joogay baa la yidhi aadna ma ka noqonaysaa may buu yidhi, isna labaa loo kala riday. wiilka yar weli lixa jeclu ka qaba, waayo dee cilmiga iska xikira isagunba haya, kan diintana isagaa haya, kii sixir rooluhu dee uu ka tegayna isagunbaa haya. marka ma jecla inuu markiiba dilo,
ee wuxuu rabaa bal sidii kale wax loo farsamayn karo. ciidan buu ku daray, wuxuu yidhi kaxeeya buurta dulgeeya. waxaad tidhaahdaan waa masaafada da intaad ku jirto waa waqti lagu siiyay inaad sii fikirto, bal ina inaad waxaan ka noqon kartid. buurta intaad dulgeysaan ma ka noqonaysaa dhe, mise waa kaa tuura? buurtii baa la geeyey, waxaa la yidhi ma ka noqonaysaa waxaanad haysato, mise waa kaa tuura? waa kii ilaahay baryay yidhi allahuma kfanihim, ilaahu igaga filow sharkooda. ilaahay baa kaga filaado buurtii intay gelgelay kuma intay askarta haydaada. wiilkii yara hadda janis buu haystaa soomaa, janis baxsasho miyaanu haysanin, wuu haystaa, muxuu baxsan waayey. yani waxay ahayd haddii uu hamigu sidaa naftiisa hadday tahay, jaaniskii wuu hayaa, intii la socotay ilaahay waa halaagay. xaggaanuu ku socdana boqorkii baa weli jira iyo qoomkiisii uu dee dubur buu hawd ka xuli kari lahaa, uu iska tegi kari lahaa, laakiin muu tegina uu soo noqday. boqorkii buu haddana u yimi, wuxuu yidhi ciidankii aan kugu dareemeeyo ilaahay baa igaga filaaday buu yidhi. doonuu rara buu yidhi, ninkan badda ha la geeyey, badda ha lagu tuuro. doontii baa la raray, badda la geeyey. war ma iska daynaysa mise waa kaa tuuraa? baa la yidhi ilaahay uu igaga filow buu yidhi. doontii waa gelgelanto, intii kala qubatay isagaa la kusoo reebo. waa soo noqdo meeshii buu yimi. markuu meeshii yimi muu baxsa nin haddana isma odhan doon dhan baad haysataa ee keligaaya iska tage. boqorkii buu dib ugu tegey. wiilkani hami ka weyn buu sidaa naf, wuxuu rabaa nafta tan inuu ilaahay dartii u dhiibo iyadoo rakhiisa inay iska dhimato, laakiin tolkii inuu badbaadiyaa buu rabaa, mujtamaciisi inuu badbaadiyo ayuu doonayay. walidaalik buu boqorkii kusoo noqday. boqorkii waa kii u tilmaamay, yidhi wari dili kari may sida ma kuu sheegaa si aad ii dili karto, isagii baa sheegaya sida loo dilay. sharax buu yidhi qaansadayda intaad la soo kacdo oo halkan leeb kala soo baxdo buu yidhi kanaanadayda gamuunkii iyo qaansada intaad isku xidho bismi illaahi dheh ama bismika allaahuma, ilaahay magiciisa u qabo, dabeetana halkaa igaga tooga buu yidhi, markaa umaad ii dili kartaa. boqorkii sidii buu yaa ilaahay bisinkiisa u qabtay, meeshii baa lagu xidhay, waa ku dhacday, wiilkii yaraasii buu ku shahiidoobay. waxaa ka dhacday markaa saaxadiidkaa ku wada barateen dadkii oo dhan baa islaamay. boqorku muxuu ka cararay wiilkan iyo wadaadkii hore iyo ninkiiba maxaa loo dilay inaanay rumaynin rabbi isaga kayrkii yah. laakiin hadda farsamadii wiilku maxay keentay? mujtamac dhami inay rumeeyaan. ma odhan karnaa wiil baa hamigu xambaaray ummad badbaadiyay? marka wiil baa hamigu xambaaray muu ahayn inuu nafta la baxsado ama inuu meel kale geeyo. hamigu siday waxay ahayd bulshada tan siday u islaami lahayd, walow isaguna hadhintee hamigaasa buu xambaarsanaa inuu iimaankan iyo dacwaddan isku dayo inuu dad gaadhsiiyo. wuu gaadhsiiyey iyadoo weliba dadkiina aanay wax badan ka dambaynin. xadiis soomuu sheegaynin ninkii intuu godad u qoday inuu yidhi dab ku shida oo ku gura wixii diida oo quraanbadde kuma soo degin ka warramaya. wasamaai dati lburuuj walyowmi lmawcuud washaahidin wamashhuud qutila asxaabu lukhduud annaari dati lwaquud id hum calayha qucuud wahum calaa maa yafcaluuna bilmuuminiina shuhuud wamaa naqamuu minhum ila an yu'minuu billahi alcasiiz alxamiid. ahlana wiilkani wuxuu xambaarsanaa hami ah inuu ummad xoreeyo. idan waxaa lena mujtamaca waxaa yaraaday hamigay xambaarsanaayeen. mujtamacaadkeenna waxaa sakiiray abnaa istaxwa waxaa yaraaday hamigay xambaarsanaayeen. walow hamiga diinta tan mujtamac uu xambaari lahaa waxaan u malaynaya malaa intaba la islaamlama gaadheen. haddii dadkani hami weyn uu xambaarsanaan lahaa inuu ku wada xaqiiqoo baa qasab maaha. yacni humuumtaasi daa dhammaanteed inaad wada gaadhaa qasab maaha, waayo qur-aan nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu inoo sheegaya aakhiro ambiye timi iyagoo aan waxba wadan ama midh wata ama laba wata ama saddex wata hamiganna xambaarsanaa. laakiin ambiyadii ka dambaysaa ku guulaysatay, noloshu waa taxane, taariikhdu waa istaba taalla. helena qofka muuminka hadduu hami weyn xambaarsan yahay, hami ummadeed, maanta haddaad xambaarsantay waad muqdisho si aad u badbaadisaa, soomaali si aad u badbaadisaa, muslimka caalamka ku nool si aad u badbaadisaa, waad badbaadin karaysa.
إلهي بانا أقول طلق لينو بشر وحبت باديو إلهي بانا أقول طلق لي بشر كمؤمن كاهي إلهي طريقي سهدو قاتين بني آدم كوكبت باده إنو هيل كيسو يساقون أي ماده لكن ذاتك مركة همي قودو صوضا يراضي إيو ذات يا عالم يمدو حقرنا يبا أفر عهور يا إسلام ميلا ديقبال لواي إيو ذاتك ودام لقمة العيش كوروري اجتمع ودام لقمة العيش واقو مركو بريو وحلقا يابان انك ستوين قمد انت الشرع وقاله إيو بريس وقاله إيو انتو إلهي درتي وقاله إيو بضان تي مركز تاو انتو بريس وقاله كأنما وقت يدان دبابت صورانيسون هذا درك تشنينو أبناء السحوة وميلكو وضا حدليا كل الشركات بيس تبايني ينبات صورانيسون يعني همومتي كلا يراتي وهي هموم التجارة بايب كبضان ولذلك هذا درك تدور ودادو ميلاف تسكو هيا وقت لازم ملاقون مسألة تجارية شرتا أخواتي في العقيدة ضدكم مركو انتا كيانا ابناء السحوة اي سكة همي قوينا ايام وحبي حقيقي شنشرين وحن حصوصتا في السبعينات ويشوغا رقي دعوة دوالي شرين iyadoo dhalinyaradu markay isu timaado lagu xisaabtamo toddobaadkan iyadoo la isweydiyo shirka yar usbuuca la isugu yimaado war toddobaadkan hebelow imisan bad message fikeenta la isweydiin jir imisa salaad ku soo xidha imkana wax laga yaabo noloshaadaba inaad qof suuqa intaad ka keentay keenin mid message sii joognaad wuxuu kordhisay mooyaane mid message sii joogayo daawalba inuu xaq ka haystay inaad wuxuu sii kordhisay mooyaane inaad wali intaad qof suuqa ka soo qabatayba إلهي خير كسي يعني من كان تبليغ أو مبابر مكانك وحقف انت يسوغا كسوغا غبتان لي وركالي تكو وهالكم بخير روها يا يكد يسو يعني هم بيدت كاي راضي حتى كون قف بالغي بينا مالها نمغي انت فرفردي دي انت دي سريساتي كون قف دي عاو وخون دقاغ دا حمر وينو كو حساب تنو هل سنة امسا مساكب كيني كرتا شغيك لا يدن قبر هل سنين مسقف با صلاته هجاتين كرتانية عقيدة دي إن التوحيد كان وصح ذا إلهنا وكل حد ما هو مسقف با الصلاين كرتا وحين قلنا هيدا أسبوع عمر كاد من رجع هين منهم كان والله بيا كنت ويك سنة والله بيا كنت أسبوع سنة كست الله بيا كنت بات يعني سكاب كان تينا ده اللي ويك بكادم بيا يسنا كوا بيا كنت بوكينا يا كي كنت بينا اللي ويك بكادم بيا كنت بوكينا يا بل ترى ضع سكوت فواي مسا حمر انت شوكتا انت هناك فلان هل سنين سلاد قوضة برا هل سنين مساجد وضا قلان لكن واقور ما واقورت الهم قسيدو واقورت ايقوب ايشتين ان اركو قف مسلمة صلاة الله واقورت ايقوب ايشتين ان اركو قف مسلمة معصية كتنا واقورت ايقوب ايشتين ان اركو قف مسلمة ودين لان ودمان ايا واقورت ايقوب ايشتين ان اركتها ديو اله كتاب كيسا دمان في قيبسا يمنان فاتحة الليتا وصلاة دوانك اصحيني aad aragtay isagoo isleba tuko salaadina ka sii xweyday adna soddon baad xambaarsan tahay diintana mas-uuliyad baa ka saaran iyo humuum baa inaga saaran waxaan leenahay hadii aynu ku talagalno inaynu dunidan waajahno waa waajihi karayna haddaynu ku talagalno hamiga diintana inaynu xambaarno waa xambaari karna haddaynu ku talagalno inaynu dhaqaalo samayno waa samayn karayna haddaynu ku talagalno inaynu dowlad dhisno waa dhisi karna laakiin waxa weeyaan hamigeenu sidnaayntuu yahay hamiga haddaad sido waad wadi kartaa waanad samayn kartaa bashar baa tahay insaanoo ilaahay abuurtay xaqana u tilmaamay caqlina leh waxa dunida lagu leeyay rag baa dayax tagay iyo nin baa dhulka galo badda hoostiisa wax ka soo saaray waa bashar kula mida mucjisaad meeshan ma jiraan yacni dadka ducafada loo waxyooda rag baa horumaray horumar wax la yidhaha ma jiro waa rag baa tashaday wax la yidhahdaa jira waad horumari kartaa waxaad doontaad ka samayn kartaa مثال بسيط على المسير أبناء السحوة أن نكمل مسلم أو إنجينير أو كل كل ما يسودن وضن نظر للقلبات وضن كمله وأن أنت تجربه وحيا باهكا وهاب في سيقة الماما ولي وأن ويجي ويرشب في صان صاعك ما ترتب ولي ورشد عالم وكنت تعلم أنت وحصان صارت وإش الله يساره إلا يوان صمينيه لكن وحل لا يهيقول يا أمدي ربتي وحكا لا بكيس أنت جيغو يا لك ويسو قعنتي سكو سمي وين الصومالي أدن فكسو حيبو يري مصطفى وقال ميل ما تشبتي عدس كرو داي ويدو يقول ورشدا هروم مريا كمبا هروم مريا هلويل با سمين كرا يعني محان تلمامي وحان تلمامي دد أمبيشن لا تشري دد دوني سلان تشري
dad wax doonaya oo rabo waxaan inay gaadhaan, waxaan inuu hiigsado. Qofka rabo waxaan inuu gaadho wuu gaadhaya, ha dheeraato ha dhawaato, waqtigu intuu doonaya ha qaato, waad gaadhaysaa, waxaad u guntato. Aad ilaahayna u tala saarato rumaysantayna alle subxaana watacaala, ilaahayna ku hoojin maayo. ilaahay isagaa ballan qaada inaanu qofka muumin kaa hoojin, waxma hoojiya alle subxaana watacaala. Haddii hamigaagu uu dhab yahay, dariiqaad maraysaana uu dariiq daacada alle ku sugan tahay uu yahay, wuu xaqiiqoobaya hamigaas. laakiin waxaa la leeyahay mujtamacii hamiga kan xambaari lahaa. ikhwati fi lcaqiida, inaan hadalka idinku badiyo ma rabo, laakiin waxa aan rabaa inaan idin tusiyo war xoogeennii baa layna tusin waayey. ilaahay qur-aanka muxuu leeyay, ya ayuha aladiina aamanuu ittaquu llah waltandur nafsu maa qadamat ligadi wattaquu llaha in allaha khabiirun bima tacmaluun wla takunuu kaladiina nasu llaha faansaahum anfusahum. ha noqonina baa ilaahay yidhi kaladiina nasu llah, kuwii alla ilaabay ee faansaahum anfusahum, ilahayna naftooda. caalam lislaami maanta idinkama rag badna, dunidu way ooyeysaa, rag baa loo ooyaya. inaga waxaa la yidhaha dhasha yareeya soo maaha, waa tiro badatan iyo halkan baa kasii baxaysa. maantana matalan fukiska ugu dambeeya maraykanku ay qoreen, gaar ahaan taliskoodu u qoray, gaar ahaan xisbiga maanta maamula u qoray, gaar ahaan kuwii madaxnimada isu soo sharaxay u qoray. matalan shantii nin madaxnimada ku bareetamayey xisbiga maraykanka ee republicanka, shantii nin madaxnimada ku bareetamayey waxaa ka mid a wariyihii caanka ahaan jiray la yidhahdo maxay, Mark Buchanan waa nin laba jeer isu soo sharaxay madaxweynenimada maraykanka, saddex madaxweynena la taliya uu ahaan jiray. 2002 buug buu soo saaray la yidhaahdo The Death of the West, waxaa la yidhaahdaa geeridii ninka cad ayaa buugga la yidhaahdaa. waa nin, waa raa'id ulqowmi laa yakdib, sahanku been ma sheego. reer miyigu haddaad sahan dirataan intuu kuu soo noqdo miyuu ku odhanaya meel lama degaa intuu soo maro rooba ayaale kaala taga, raa'idu laa yakdib, sahanku been ma sheego. waa nin tolkii uu sahan tego wax tilmaamaya oo le mustaqbalba inooma soo socdo. waxa uu ka fekerayaana waxa weeyaan haweenteennii ma rabto inay wax dhasho, dhasheennina wuu sii yaraanayaa laba kasta oo ninka cadi, buu yidhi meelaha qaarkood 1.2 labadii bedeli lahaa xataa ma samaynayaan buu leeyay. waa zero growth population maaha, ee waxa weeyaan almost waa death buu leeyay. chapteriski buugga haddaad akhrido waad ka naxaysa. matalan waxaa ka mid a cinwaan la yidhahdo maxay, xayawaanada sii dabar go ayuu cinwaan ka dhigay, waa ninka cad buu ku leeyay. xayawaanada u baahan dunida in la ilaaliyo sii dabar go ayuu ka warramaya, waa white man-ka wuxuu ka warramaya yacni qadaayaad aad u, waxaan uga jeedaa dunida cid aan mushkiladi haysani ma jirto. laakiin caalam alislaami rag isagaa haysta, taariikhaha yacni ixsaayaadyada ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan 2 billion inay cagacagaynayaan, inkastoo been loo sheego la yidhaha 1.3 billion iyo meelahaasaatiin 2 billion inay cagacagaynayaan, iyagoo intaa cagacagaynaya oo dhulka ugu ballaadhan le dunida degan, oo ay yidhahdaan ataaqa shamsiya, cadceedda dhulka ugu badan, waa energiga ugu wanaagsan cadceed iyo dunida la haysto. waxa dunida quudiya rag 3 bilood wax beerta. soo yurub lama yidhaha dunida kaalmaynaysa ee waxbaa la beero oo la siinaya, 3 bilood baa wax la beera. hadna 2 iyo 10 bilood baad wax beeran kartaa, iyo haddana waa lagu quudiya. bal u fiirso, nin 3 bilood wax beerta ayaa wuxuu wax siinaya nin 2 iyo 10 biloodba wax beeran kara. hamigay sidaan baa kala gedisan. caalam alislaami dhulka ugu fiicana wax ka baxaana cadceed labuu haystaa, bale ilaahay wuxuu dhigay baaqadii dunida, energigii dunida oo dhan inta caalam alislaami uu hoos yaal buu yaallaa. shidaalka inta khaliij ku jirta mooyaane, inta kalena intuu rashiya ka kacay hoos taalla, shanta dowladooda yarana uu ka kacay, caalamka waxa batrool yaallaba muslimka gunti cagihiisa hoos yaallaa, waxa macaadin taalla inta ugu badan iyaga cagahooday ku jirtaa, wax ka maqari ma jiro ilaa iyo maxay, caqligaa laga degay, toodiina way ka tageen, tu kalena ma haystaa. waxaan leenahay haddaynu humuum xambaarno al-umma alislaamiya siday maanta tahay way iska bedelaysa. hami haddii la xambaaraa uma baahni hami kaleoo dhaqaale iyo baab kale, waxaan u baahnay in ilaahay kitaabkiisaas un qudho lahaa, in ilaahay diintiisaasi dadka muslimiinta, qof wal oo kastoo muslimna inuu isku dayo kitaabkan in mas-uuliyadi ka saarato. kitaabkan qur-aanka iyo sunnada nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi in mas-uuliyadi ka saarantay. kelmaddaan idinkaga tegaya waxa weeyaan, waar hamigan xambaara dunida waa bedeli karaysaan. dunida idinkaa usaatida u ah, laakiin ustaad aan ogeynba ka warran. haddii maanta aad halkaa marto aad quraarad yar hesho, maxay kuula qurarada intay le
oo waxaan qiimo lahayn soo maaha. Haddii kuwan wax baadhbaadhan intaad mid u geyso wacaynkaa idhaa ku idhaahdo al dhayman baad sidataa, qorada xagaa dhigaysaa, kristalkii yara ayaad hadeerisa lahayd, waxa weeyaan waa quraarad. Hadday ku idhaahaan waa dhaymond oo intaas milyan oo dollar bay sid ayay sidataa, waxaad garan waayi lahayd halkaad u hoyn lahayd. War caawa tanuna halkaad ka dhigtaa balwaagaas intuu baryayay meelaad dhigi lahayd maad garateen. Ka waran ninka waxyu samaa sidii aan ogeynba, waxyu samaa cilmi aan gafba ku jirinba uu haystaa maba ogaba. Nin meel madow socduu kuleeya aan ku dabagalo, nin meel madow gudaya ayuu leeya aan ku dabagalo oo uu himbiriirsanaya, maxaa ku daba dhigay? Adaaba waxyu samaa sidee, raggii waxyu samaa sidee maxay lahaayeen? Ribciy ibnu caamir muxuu Rustam ku lahaa ghazwat alqaadisiya markay dhacday, dagaalkaasi laysku hayay, ew Rustam yidhi warbal nimankan muslimeed waxaa soo saaray aneega mentaalitigooda iyo caqligooda dadkan isay fikirayaan, bal cidii soo dira buu yidhi. Sacd ibn abi waqaas waaxid min casharati almubashiriin baa ciidanka hogaaminayay, wuxuu yidhi utag. Saddex saxaabi buu kolba mid u diray, kii koowaada loo diraa wuu u tegay isagoo warmihiisi iyo wixiisiiba sita. Waxay yidhaahdeen warmaha iyo hubka loolama galo madaxdayade hubka dhigo. Madaxdiinu iyada ay yeedhatay bu dhahdayda midooni wa iska noqonaya, hubkaygaanu iska dhigi maaye. Waxaa la yidhi soo qaado maayo, isagii baa loo tegey, ninkii caynkaas u sheegaya baa la yidhi. Anigu haddaan maca hubkayga laysii deyna wa iska tegaya. Soo daayay buu yidhi macahubkiisa, fars yaroo gaaban buu wataa la yidhi, wuu iska soo qadiifada iyo de ninkan wuxuu rabaa inuu muujiyo dowladnimadiisu intay laagtay. Banaano dhan buu qadiifada dhigtay, sariirtii boqortooyadana wuu saaran yahay. Qadiifadihii buu iskala soo barkin yaroo halkan la dhigo waran ayuu ku xidhay baa la yidhi faraskiisii, isagoo warankiisa iskala tukubayuu u gala. Wuxuu weydiiyey maxaa idin soo saaray waddankii, yacni haddii idinka keentay gaajo iyo xoolo iyo waxaan anaa idin siinaya yacni xoolo buu leeyahy carigiinni ku noqda. Wuxuu yidhi ilaahay baana soo saaray, allaahu ibtacathana, ilaahay baana soo saaray. Muxuu sheegtay? Ilaahay baana soo saaray, wuxuu noo soo saaray buu leeyahy inaanu ka saarno dadku dadka ay addoonsadaan oo ilaahay dadka addoomo uga wada dhigno. Waxaan u soo baxnay buu leeyahy dadka inaanu ka saarno dunida cidhiidhigeeda waanu ballaceeda geyno. Bal labada nin hadda u kala fiirsay adduun waxay kala haystaan, ninna faras yaroo gaaban buu ka wataa iyo laba warar, ninna carri buu gogladay. Laakiin ninka faraska yar fuushan baa wuxuu leeyahy dunida cidhiidhigeeda kaa saaraya oo waxaan ku geynayaa maxay ilaa sicatiha. Waxaan kale u soo baxay buu leeyahy inaan idinka saarno diimaha haysataan dulmigooda oo aanu idin saarno cadliga islaam islaamkii cadda. Yacni waa nin ustaad isku kalsoon, waa professor u arkaya inuu yahay rasuul ilaahay rasuulkiisii xaggiisa laga soo diray oo umamka xil ka saaran yahay oo raba ummadahan habeenka gudaya inuu habeennimada ka saaro, maadaama uu booska rumaysay inuu taagan yahay. Wuxuu arkaa dadkan inay masaakiin yihiin, waayo waxaa ka maqan hadyigii ilaahay. Adna adigoo hadyigii ilaahay sidaad soo aragtaa inaad tahay maxay? Qof u baahan mujtamaca caalamiga iyo maxay yidhaahdeen maanta yani tacabiirta cusub ee la sheego world community-ga maxaa la sheegaa? Mujtamaca dunida hana soo gaadho iyo mujtamaca dunida waxaan qabanaya iyo ayo mujtamac duni ahlu kufri baad u yeedhaysa adigoo islaam sida, adoo islaam sidaad waxba qabsan kari la adoo cid kale daba socota. Kelmada waxaan kusoo koobaya ikhwati fi lcaqiida, anuu idin malihi war cid baa idiin maqan iyo xoolaa idinka maqan, xoolo idinkama maqna, hub idinkama maqna, waxba idinkama maqna, wartalaa idinka maqan iyo raganimo, waxaa idinka maqan hami, waxaa idinka maqan qalbigiina kan inaad dib u xisaabisaan oo agarataan waxaana xambaarsantiin inuu yahay waxyigii ilaahay ugu talagalay in dunidan lagu hagaajiyo. Waxyigii dunidan oo dhan loogu talagalaa sidaane waxbixiya idinku idinkaa wax laydinka sugayahay, cid waxaa ka sugina. Ninka la sugaya waa adiga, laakiin haddii adigii lagu sugaya adnaad cid kale sii sugto, markaasay ummaddu jabto. Dunidu waxay dulmiga gashay ee faraacinadu u hogaamisay waxaa loo waayay ciddii hogaamin lahayd ahlu xaq ahayd. Waxaan kelmadda kusoo koobaya markaasi, ilaahay ha laga cabsado oo ilaahay ha la xasuusto, isagana ha la tala saarto. Wallahu aclam billahi tawfiq. جزاه الله خير خير الجزاء شيخ مصطفى إلهي سبحانه وتعالى كعب المريو محاضرة قيم كهيد ينوسو جديد
asiladu waa badan yihiin qaybo badan oo ka midana ma waafaqsana mawduuca. Waxaan wax badan rakisaynaa kuwa mawduuca waafaqsan hadduu ilaahay idmo, waqtiguna waa yaryahay. Laakiin intaanan asilada u gelin ka hor, waxaan sheegaynaa insha allahu tacaala sheekhu muxaadaro ayuu geli doonaa jimcaha hadduu alla idmo. Waxay ka dhacaysaa afrikada, african village bay ka dhacaysaa. Ciwaankeeduna wuxuu noqon doonaa biidni illaahi tacaala alcadaala, alcadaala yuu noqon doonaa ciwaankeeduna hadduu alla idmo subxaana wa tacaala. Kadib su-aasha koowaad waxay noo noqonaysaa hadduu alla idmo, sheekh, umuumta iyadu waa runtii dhinacyo badan marka laga fiiriyo way iska badan tahay, laakiin waxaan aada u haminaynaa in dadku ay badbaadaan oo dacwadii kor loo qaado, jihaadkii la soo celiyo, khilaafadii islaamkana ay soo baxdo. Taa iman mayso ilaa dadku ay iskaalmaystaan oo tashadaan sidaad adigu sheegtay. Sidee marka taa lagu helayaa lama haye? بسم الله الرحمن الرحيم. أصل كوحة ويان هدي لها لدد أهل التوحيد وحكا دم بيودا ولا هلية هديدة حمبار سن دين تن أو حمبار يا سيدي وحمبار يتشرين كوي نبي محمد صلوات الله وسلامه عليه على قلبه. يعني مسؤولية دي ميدو حيدرين يتشرين ملك لا إله إلا الله محمد رسول الله إلى هذا رجعن مالين وحكا بدا النبي قال لك شوقي أي قبائل دنك هناي hal maalina intuu nebigu waxuu sheegay ka tegey ayaa qabaa'il dhan keenay. Waxaan ku talinayaa waxa weeyaan waxba ha degdegin, cimrigaagan yare koobanna waxbaa ku xisaabtamay, laakiin wax qabad ku xisaabta adugu haddii aad habeenkaagi iyo maalintaada sidee alla ugu talagalay uu bixiso ma fogaanayaan, wax fogay ma jiraan. Haddii aad rabto in wax dhashaan waa laba factor unbay ku xidhanta, waxay ku xidhan tahay waxaad bixinaysaa siduu sax u yahay iyo juhdiga aad gelinaysaa inta uu yahay. Haddii juhdiguna uu bato wuxuuna uu saxnimadiisii yahay, waxa kaloo dhan waa la gaadhaya. Haddii laakiin aad laba cashana intaad waddo afarta dambena aad tiraa dee wadna waxba ka soo bixi waaye, ama shan casha intaad waddo aad tiraa dadkan way iska dhega adagiina aniga iyo toban kalaa dadkaba la kacayno madaxa ku qaadayna, labada minda kuu socon mayso. Waxaana kuu sheegay ummadani waa muslimiin, laakiin waxay la-yihiin wax si dhaba wax ugu sheega. kelmadeennu weli waxay ku koobantay intay cilmiga hore u lahayd. Waa kaasa intaan la hadlayo wuxuun baan umalaynaya intuu kutubta akhri jirta inay tahay intaana hor fadhida. Weli bulshadii xamar joogtay may gaadhin kelmadeennu, inaan dadkii muslimka aan la rabnay wax kelmadeenni weli may gaadhin. Taan anigu leeyahay taa idinku leedinba intii wax loo akhri jiruu may gaadhisaa. Kelmaddu maalintay dadkaa gaadho maalintaasaad rag haysataa, maalintaasaad xoog haysataa, gaal iyo cid walba maanta waad ka dhici kartaa. laakiin inta faraa lagugu tirinayo ee cidda ku tirinaysaana ay tahay tolkaa weliba cid ma haysa. Idan waxaan idin leeyahay war dadkan waa dhowya dadka gaadha, wallahu aclam. Jazakallahu khayr. Su-aasha taano xigta hadduu ilaahay idmo waxay noqonaysaa marka la yidhaaho wax badan waxa la qabto oo dadka muslimiinta ah isku tashadeen oo waxa qabteen, waxaa la soo dadajiyaa quus, waxaa la tilmaamaa wax badan inaan lahayn dhaqaale, wax badan inaan lahayn rag kawaadir oo hawsha qabta, wax badan waxaa la tilmaamaa inuu cilmigu yar yahay. Taa marka ma jirtaa oo ma ka mid tahay caqabaadka hortaagan muslimiintu inay isku tashadaan horay u socdaan? Marka aan nimaadno horumarka xataa mawaasiinta bashariga, markaan nimaadno waxay idhahdaan hantida ummaday leedahay gebigeed ba waa saddex shay bay idhahdaan hantida ummada ay haysata. Waxay dhahdaan waa dhulkeeda iyo dadkeeda iyo waqtigeeda. Saddexdaas sida laysu falgeliyo ayaa horumarka wax la yidhahdaan uu ku saabsanyay bay yidhahdaan. Ma jiro wax la yidhaahdo dhaqaale oo siisa u yimaadeen dhaqaalaha rag baa sameeya. Ninkii rag haystaa dhaqaale wuu haystaa, ma dhegaysanaya nin baa rag haysta aan dhaqaale haysta, waa hadal aan jirin. Ninkii rag haylaa dhaqaale uu helo waaye dhaqaale rag baa sameeya. Haddaad dhaqaale weyday waxaan rumaysanaya inaad rag laaday weli. Ninka wax walba dhaqaale kaga xidhan yihin waa nin rag waayey. Haddaad se rag haysato dhaqaale waad haysataa. Waxaan taa u tilmaamayaa muhiimadda koowaad maaha dhaqaalaha, muhiimadda koowaad waa basharka, waa bini aadamka. Nabi Maxamed iyo saxaabadii la noolay iyagoo aan waxba haysan oo gaajo
gaajoonaya oo baahidu baahida maanta idin haysa ka badantay oo hantidu hantida haysataan ka yartay oo wax waliba ka yari, war maanta niman maalintii mar wax cunini ma jira. Saxaabada se inteeba maalintii mar wax cuni jirtay, niman war mar wax cunini miyidu ku jira 24 saacadood hal wajibaan liqin. Saxaabada bal dib ugu noqo taariikhdoodo, imisa heli jirtay maalin kastaba inuu wajibo cuno? Waxaad sawirtaa ciidamo dhan oo waxari raashin u noqotay waxar, ama ciidamo dhan oo lafa timireed muudmuudsaday, laf timireed u haysta biyaha dambe inuu ku muudmuudsado. Waxaad sawirtaa nabiyullaahi moxamed oo beerka laba dhagax ku xidhan, aduu weli meed beerka laba dhagax ku xidhan dahay odhan in markaa dhaqaale la waayo, dhaqaale lama waayona rag baa lalaayay, dii wax la qaban waayo waxaan rumaysanay rag baa lalaayay dhaqaale lama waayo. Anigu maanta ata rag hesha dhaqaale waad haysataa baan kuleeyay, wallahu aclam. Jazakallahu khayr. Insha allahu tacaala waxaan kusoo koobanaynaa hadduu alla idmo arrin xoogo muhiim noola muuqatay. Walaalaha nin ka mid ayaa soo gudbiyey, wuxuu yidhi sheekh waxaan rabaa inaan yurub aado anigiyo caruurtayda, maxaad igula talin lahayd? Kula talin maayo war baase ku siinaya. Yurub waa meel markii hore Soomaalidu ay dhaqaale u dooratay, shadhashi ay weyday, dhaqaale wax ka hele, laakiin dadkay wateen bay waayeen. Dad daaya adna waad suwaayi una dad muddo sii joogto. Si kalena aanu tilmaamo waa meel halis ah oo halis ku ah dadnimadaada iyo diintaada. Maxaanu leeyahay halis ah? Waxaad u tegi doontaa ummad adigu aatay ninka madooba la cusureeyo, adigu aatay ninka dhaqaalaha ugu yareen la liido. Waa ummad maada wax lagu qiimeeya qofkaan shaqeynay, yani uu dadka dhintuu ka mid yihi, qof walba inta jeebkiisa ku jira dadnimadiisu leegta. Adna waxaad ka mid tahay dadka ugu hanti yar leh, qof la liida baad. Waa ummad aad ka dhaqan iyo diin gadisanti oo waxaad haysato dhan cagsigeeda haysta u ka gadisan yihi. Wax kasta waad ku soo xiiqaysaa. Misaalo basiidaan ku siinaya, masalan meel fe ku geyn maayaba sistamka waxbarashada ee meesha ka jira caruurta, wuxuu doonaha ahaado qaab buu salaysan yihi. Qaabkaasi waxa weeyaan macalinka iyo gurigu inay isku xidhan yihin. Ardaygu wuxuu soo meesha lagu soo dhigay in guriga loogu sii hagaajinayo. Gurigu hadduu hagaajin kari waayo in la qoro inuu kayru mas-uul yahay. Ilmuhu inuu xaq u leeyahay markaa cid kale oo toosisa inuu helo. Ilmahaga intaad meel kaleba idin isku waayin iskuulkaad caawin kari weydaad ku waayi kartaa. Waa kow soo dhaafta macalinku iskuulka wuxuu yeedhaa waxa laga yaabaa toddobaadkiiba ama bishiiba in hal shir oo ilmahaga lagugu yeedho, laakiin noloshu waxay u salaysan tahay meesha taalla. Qofku ama ilmama ma dhalin ama hal midh buu dhalay, reerka ugu badanina labuu dhalay. Labada qof ee dhalaybana waxba yaqaanin oo ugu yaraan dugsi dhexe ka baxeen. Labaduba way caawin karaan, labadubana shirka way tegi karaan, labadubana afka way fahmi karaan. Adigu lix baad wadataa bishii marka lagu dhaha lix goorna shirka iskuulka kaale, lix goorna dhakhtarka gee, 12 afar baad sari doontaa. Iyagu dee marna islaantaa tegaysa, marna odaygaa tegaya, waana laba midh wuxuba. Adiguna lix baad haysataa, lix jeerna halkaa lagaaga yeedhaya. Dee haddaad shaqaynaysa iyo wixii kalena xagga way kaa sugayaa. Ma awoodid, waad ku qasbantay inaad qaar karto, ma awoodid. Berina wax lagu qoraya waa kayru mas-uul, waayo ilmihiisiiba waxbarashadiisi loogu yeedhaya laleeya kaaleh lagala hadla wuu iman waayey. Yacni wax simbol adiga aan kulaba weynay ayaad ku waayi kartaa ilmaha. Waxaan uga jeedaa marka waa nolol, waa Yurub. Ninka horta tegaya waa nin ku talagalay inuu dagaal galo, dagaal galo. Laakiin dagaal haddana aanad hub lahayn ka waran haddaad tidhaha waan gelaya. Nolol dhan oo dhankay u socoto mooyaane adiguna aad rabto inaad dhanka kale u socotaaba tegay. Ilmuhu ma xuma soomaalidu ilmaha xumaada, ilmihiiba caynka allah ma xuma, ilmuhu ma xuma dadka.
waayo ilmuhu muxuu xun yihi. Asliyanba nebigu muxuu ku tilmaamaya tarbiyada ayaa xagee ka qalloocatan, ma ilmaha xun ma mujtamaca xun. Xadiidka nebigu wuxuu tilmaamaya inuu ilmuhu toosan yahay, kullu mawluudin yuuladu maxay cala alfitra, xag xumuhu ka yimaadaa. Fa abawaahu yuhawidaani aw yumajasaani, idan mujtamaca iyo environmentka dabadda deegaanku wuxuu ilmaha kaga imbowskareynaya kutaa ayaa xuma iyo sabamid u noqda. ilmuhu markaa fitradiisii buu iska wataa, laakiin heeriye ka weyn baa la saaraya oo waxaanu iska celin karayn baa la saaraya. ilmahaagi baad iskuulka u diraysa, waxaadlada aniga ilmahaygu masar yar buu xidhanaya inantaadi yaray. iskuulkii markay tagtay waxaa laga yaaba inay keligeed madowdoo marka horeba waa la xaqiraya. tan yari madowe habarqabtadan yaray carruurta soo dhex gashay, dadkao dhan muu xaqiraya, ilmaha carruura xaqiraya, cid walba carruurta yaryar intaan macalimada la gaadhin baa mobin ku samaynaysa, carruurta yaryar baa dacayadeynaysa. iblaayo madaxan yaray qarsanayso injil bay ku wadataa, uskag bay ku sideetaa bay leeyihin, waa midh yaroo dee lix jiroo kaloo leeg. ilmahaagii yaraaba isagoo cadho baktiyuu kuu imanaya, yuu ka cadhaysa tobanka yararay u la dhiganaya, iyaga xamanaya iyaga caay aabba wax naga daabu kuleeya meeshi baanu joogi kari weyne, ama intuu qaato ayuu marku meesha galay intuu laalaabta hoosta gashanaya, waayo waxa ka horreeyoogii adna waxaad leh maod xidhnaanaysa waana dhex fadhiyaysa iskamana celin karayo. bale macalimada odhanaysa waa gaalad kaloo doonaysa inay ku istihdaado. macalimada odhanaysa heblaayo masarka waxay had iyo goor u xidhan tahay, uskag bay ku qarsataa. markaasaa yarar kalaan dhehdhedhedhe lagu qoslaya, taadi yareed oo baktida imanaysa wax ku leeda, anu ama iskuul dambe tegi maayo ama masarka idiga deyni, labada midba. iskuul hadday tidhaha tegi maayo dee dowladdaa ku qabsanaysa waad ku qasbanta, masarkiina hadday qaadato wixii baa ka horreeya. yani waxaan uga jeedaa ilmihii inta la lumiyaabaa laleeyay war halumi, inta la lumiyo ayaa laleeyay halumi. waxaan uga jeedaa war suuraddana haysataan maaha, yacni dadku waxay isleeyihin war maanoo caqligagala lagu odhanaya diinta ka bax ka bix maayo, carruurteeda inaana u sheegay inay diinta ka bax, ciidana ku odhan mise ka bax, laakiin waxaad kaga baxdaa baa lagu tusaya, ciidana ku odhan mayso ka bax. laakiin duruufta meesha taalla iyo bii-ada tani qaabkay u salaysantahay iyo qaabka loogu talagalay in lagula dagaalamo ayaa qaabka ilmuhu iskuulku imanaya, weligii waxaad haysataa wuxunya lagu odhan maayo. laakiin maalin kasta su-aal litashkiika baa lasoo weydiinaya, maxaa gacantiina dabada ugu maydhaane u istijootaa rasaal iskaga tegi. ilmaha yar su-aashan waa ku noqonoqonaysa u qaar buu ka jawaabay, maxaad shan jeer maalintii fooda u dhigtaa, su-aal baa la weydiinaya bas. laakiin su-aashu waa su-aal khabiisnimo ay ka dambayso, maaha su-aal cilmi iyo waxaan looga jeedo, waa ilmahani la tashwiishiyo. ilmihii caalimaha wax walba ka jawaabi karaya, maalin walbana su-aal baa hortaagan, maalin walbana su-aal uun caqiidadiisi iyo wixii uu haystay ku saabsan baa agtaagan, isna difaaci kari maayo, aakharka inuu isdhiibo bay noqonaysa. macalinkani tii kale isagaa falsafadaynayo sharxaya, dee waaxid khabiir baa halkan jooga ahlu kufriya oo loo soo tarengareeyay inuu baatilka sharxo, oo dabeetana balballaadhinayo oo adigaaga weyn isku dayaya inuu kuu tusiyo inay tahay xuquuqul biniaadamka iyo wax toosan. ilmahaagiina tiisiina ma sharxi karo, aabba iyo hooyada wadaana inta badanna ma sharxi karaan, xataa hadday caqiide ahaan u haysteen waxaa laga yaabay cilmiyan inaanay dhaadhicin karin, walow wadaadna ha ahaadee, waayo wadaad ma jiro wax kasta si fiican u wada garanaya. nin waliba de waxoogaa mid arbiciinka bowsaday iyo mid bukhaariga inta hore ka dhigtay waxoogaa bay inu wada bowsan, laakiin nin si fiican wax ugu raasuxo wax iska celin karaya. alraasikuuna fi lcilmi unba dee wax iska dhicin kara, adiga waxa weeyaan raasikhna wuu ku hortaagan yahay fi lkufr, oo maalin kasta su-aal kuula taagan, adna waxaagi si fiican u garin maysa, oo maalin kasta su-aal litashkiikaba ayaa hortaada taagan, oo ilmahaagii la weydiinaya kan la weydiinaya adiga kugu soo baxaysa cinka. marka waxaan uga jeedaa ani waan ku warramaya waxa ku leeyay meesha tani waa uun haddii markii hore alla kaa badbaadiya aanad hore u tegin ahlunaarka lalama guuray hala guuri. asalaamu calaykum.